fadhigii boqol <imitation> iyo labiiyo soddonaad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda somalilan uu shirgudoominayay madaxweynaha qaranka mudane muuse biixi cabdi ayaa maanta lagu naashaqay arrimo doora oo la xidhiidha amniga dhaqaalaha dalka iyo udiyaargarowga doorashooyinka ugu horreyn waxaa shirka warbixin la xidhiidha xaaladda guud ee dalka laga dhagaystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maxamed kaahin axmed sidoo kale waxa warbixinta xaaladda dhaqaalaha dalka يديار انت او دروس كميزانية دا لبنك ان شاني لباطن كلاك اللي قيشتي وسير كوزارة دا غربرين تمالية دا لك ترسع على الجراء قيستا كلاك قلها وسير ردو يا يفلنقين كيا شي قب يقرأ الكهير كعقابة قود سدو كلاك وحوزير ده دا ورفافين تا علي حسن محمد علي مريحان يقريغان كقود يقرنك عبد السامد عمر مال golaha u soo bandhigeen qabiiqoraalka xeerka warbaahinta somalilan kaasoo bedelaya xeerkii hore loo odhan jiray xeerka saxaafadda namber toddobaylabaatanlabadii kun iyo afarti iyadoo sharaxad dheer ay golaha ka siiyeen nuxurka iyo ahmiyada uu leeyahay xeerkan cusub iyo waxyaabaha uu kaga duwan yahay xeerka uu beddelayo iyadoo dooda labadan xeer ay sii socon doonaan fadhiyada soo socda ugu dambeyn golaha wasiirada jamhuuriyadda somalilan wuxuu si qoto dheer uga dooday diyaar garowga doorashooyinka qorshaysan saddex iyo tobanka nofembar ee sanadka laa iyo sidoo kale wuxuu golahu ugu baaqayaa shacbiga somalilan inay u diyaar garoobaan doorashooyinka iyo difaaca qaranka